gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleeban Doob oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay saamiga sanduuqa SDF uu qoondeeyay gobolka Togdheer. Gudoomiye Maxamuud Xasan Saleeban Doob waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka qorsheynta Xasan Gaafaadhi, waxaana uu ku eedeeyay wasiir Gaafaadhi inaanu warba ka haynin waxa ka socda wasaaraddiisa, isla markaana aan la rumaysan karin hadalka ka soo yeedhay wasiirka oo uu ku tilmaamay mid kala hadlaya mashruucay horumarinta Soomaaliya. Sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF sida loo maamulay ayaa wariye wuxuu soo dhigay warqad caddeynaysa nidaamka loo maamulay SDF oo gobolka Togdheer inuu joogno uu ka helay 5% markii loo qaybiyey. Sida runtii ah, warkaasi wuxuu noqday waraad aad u naxdin leh oo aan dadka gobolka Togdheer iyo dadka reer Soomaaliland ee kale xilkaskii aanay ku farxin, maadaama uu yahay gobolkan gobol aad u ballaaran, uu yahay gobolkii halganka, uu yahay gobolkii maxayti Soomaaliland laga aasaasay, inaan u cuntamin una qalmin inuu 5% inuu ka helo sanduuqa. Sida runtii wariyuhu wuxuu soo bandhigay warqad caddaana oo leh maxayaytoy taxraaceedi leh nasiib wanaag, waxaa hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Maxamed Cali. Xasan Maxamed Cali wuxuu yidhi, horta markii hore Xasan Cali Maxamed Cali wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waa been abuur. Qofka bini'aadamka markuu wax sheego yidhaaha waxaasi waa been, waa inuu yidhaahdaa waxaana saxa. Wasiirku waa shaqadiisii isagaa looga baanaa. Waxaa ka muuqday hadalladiisii saddex goldolole ayaa ka muuqday. Saddexda goldolole ka muuqday waxa weeye, marka hore horta warbaahinta lama wadaagin fikirkiisii iyo hadalkiisii ee qol habeenbad sidii uu habeenka u soo baraarugay xildhibaan Saxiix Cilmi Rooble ayuu habeenbad hadlay oo yidhi waxba kama jiraan, waayo de waxa idin saxafadda intuu u soo bandhigo u yeedho wariyayaasha uu si faahfaahsan uga hadlo. Goldoladaas way ka muuqatay. Tan labaad, wasiirku wuxuu yidhi ma bisla, mar wuxuu yidhi waa qeerin, mar wuxuu yidhi waa yacyocood, marna wuxuu yidhi bad baa dhammaaday badhna waa harsan yahay, marna wuxuu yidhi anigaygan wasiirkii warba uma hayo. Bala fartaa qodob idinkaan idii dhiibay bal iswaafajiya oo wasiirku ha inoo sharaxo. Inantii hurra ay soo heeseen waxay tihi inayo gunbaa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasowdo la gartana namaad odhan. Wasiir de horta golo kaa odhan karmayna been baad sheegtay, laakiinse waxaan ku leenahay hadal la fahmo noomaad sheegin ku noqo ummadda u soo bandhig waxay ummadda ku qanacdo. Intaa wasiirka ayaan leenahay. Se runtiiana waxa weeye waa guuldarro weyn oo soo hayatay in wasiirkii qorsheynta qaranku yidhaahdo anigu waxba waruma hayo. Sanadku maanta waxa weeye waa bishii labaad baa la marayaa, sanduuqu bisha labaad bisha saddexaad hadduu ugu bato ayuu bilaabmayaa. Muu dhammaanin qorshihiisii? Ma waxaynu qaadan karna maaha. Kelmadda wasiirkana waxaanu arkaynaa kelmadun lagu soo dirqiyey oo la yidhi maxay haytoy raad carreeb ama maxay haytoy majiira habaabin, si dadku hadhowto ugu qanaco. Dadkanu waa dad warka un qaata, say warka u qaataan oo la kala yaacaan ay u yiraahdaan sawkii wasiirku beeniyay berigii oo intaas dadka isku qufsasho. Laakiin waxaan leenahay dadka gobolka Togdheer taasi raad carreeb inoo noqon mayso, una noqon mayso gobolka Togdheer. Waxaan inta raacinayaa dadka gobolka Togdheer waxaan leenahay war isku duubni baa laydinka baahan yahay. Oodii daloosha ayaa dhuwaa dalow ka egtaa baa leeyahay. Waxa weeye daloolka gobolka Togdheer ka muuqda iyo kala daadsanaantiisa ayaa laga faa'iidaystay gobolka Togdheer. Waxaan leenahay idinkuna la kaalaya guddidii horumarinta gobolka Togdheer ha lagu dhawaaqo oo ha la sameeyo iyadoo isku duuban ha doonta waxa gobolku leeyahay, waayo mas-uuliyiinta inoo joogta waxa weeye waa xildhibaano waqtigoodu dhammaaday oo aan waxooda laba aqbalaynin cidiba dhagaysan mayso, weligood baa haday qayliyaan iyo bara saab la magacaabay, dee waxba inoo soo dhicin kari maayo. Marka waxaan leenahay isagana amarka qaado usbaa la odhanayaa, laakiin waxa loo baahan yahay bulshada gobolka Togdheer inay wax idin doonato. Gobolka Togdheerna ma geeyabaan leenahay 500%. Xabiib Ciiga Xasan.
تلفزيون كأريال مقالة برعو. أذيع عصب شركة الذهب شيلي إيه ذهب. هذا ما عمل. أذيع كان عصب عصر جاه وحوي كوس حليا. إن أذيع هو شو بقولي يا جماعة بس جابت هذا الشقاق. اللي عقوق حوشيد أصحاب هذا يهلك هذا شو بدافع هالدنيا.